kalafadhigii shan iyo tobnaad ee midowda baarlamaanada dowladaha islaamka ee maalmahanba ka socday dalka burukina faso ayaa lasoo gabagabeeyey waxaana khudbado kala duwan ka jeediyey madaxda baarlamaanada dowladaha islaamka ee shirka ka qayb gashay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkaasi ayaa waxaa uu ugu horrayn khudbaddiisa kaga hadlay xaaladda hadda ka taagan caalamka islaamka oo uu sheegay inay sabab u tahay isqabqabsiga dowladaha dhexdooda ah oo laf ahaantooda laga faa'iidaystay iyo sidoo kale falalka argagixisada oo uu sheegay inay u baahan tahay qorshe lagula dagaalamo islamarkaana guud ahaan la cirib tiro sidoo kalena dhibaatooyinka muslimiinta haysta ay ka mid tahay in ay yihiin qaxootiga ugu badan caalamka ee maanta marka loo eego dadyoga kale ka dib markii ay waayeen amni ay ku noolaadaan waxa keliya ee looga gudbi karana ay tahay isku duubni iyo qorsho mid ah oo la yeesho guddoomiyaha golaha shacabka mar uu ka hadlayay xaaladda dalka falastiin waxa uu sheegay in dadka reer falastiin ay ku nool yihiin dhibaatooyin aan marnaba la aqbali karin ayna tahay in ka hadalka keliya lagu soo koobin oo ficil loo beddelo waxa uu tusaale u soo qaatay inay shacabka falastiiniyiintu ay haystaan xaalado iskugu jira dhinacyada bulshada dhaqaalaha iyo sidoo kale xornimola-aan oo ay u dheer tahay islamarkaana dhulkooda lagu gumaadayo taasoo bini aadannimada iyo qaynuunka caalamiga ahba ka baxsan waxa uu sheegay in dowladda soomaaliyeed ay mar walba la xanuunsanayso walaalaha falastiiniyiinta ayna ku garab taagan tahay sidii mar walba ay u heli lahaayeen xuquuqaadka ay leeyihiin gaar ahaan in ay lama taabtaan tahay in qudus shariif ay tahay caasimadda falastiiniyiinta mar uu ka hadlay soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto xoogagga ka soo hor jeeda waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay dadaal walba ku bixinayso ciribtirka kuwa ka soo horjeeda islamarkaana iyadoo kaashanaysa dowladaha markaasi saaxiibka la-ah ay qorsho cad ka yeelan doonaan arrintaasi ugu dambayntii waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya ay ku guulaysatay horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale in soomaaliya horumar badan oo dhinacyo badan leh ay ku tallaabsanayso waxaana la ansixiyey dhammaan sharciyada muhiimka ah ee doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo taasoo hadda diyaar-garowgeedii loogu jiro buu yidhi محمد صوفي سنة شبه تي في مقدشو